waxaa galabtay magaalada Mircecelay ee waqooyiga gobolka Galgaduud laga furay koobka xaafadaha Mircecelay oo ay si wada jir ah u soo agaasimeen musharax xildhibaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Ayuub Xuseen Maxamed, gudoomiyaha isboortiga Cabdi Ciise Axmed, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. musharax xildhibaan baarlamaanka Galmudug Ayuub Xuseen Maxamed ayaana dhalinyarada iyo ciyaaryahanada iyo daawadayaasha ku booriyay inay ilaaliyaan nabadda iyo kala dambeynta waxaan halkan galabta u taagannahay waa shaqadii nala ku yaqaanay haddaan nahay reer Mircecelay waa koobkii sannadlaha ahaa oo sannad walba xilligan oo kale aan qabanno waan ugu talagalnay inaan dhalinyarada reer Mircecelay iyo in allaale inta deegaanka joogta ay sannad walba xilligan oo kale ama fasax walba sannad dugsiyeedka uu ku soo aado si dhalinyaradu ay waqti iyo jaanis ugu qaadato magaaladeeda si aan looga ilaalsho balwadda iyo dagaalada qabiilaadka oo carrada ka jira ama isdhexgalka bulshada oo sabo ah ayaan waxaan go'aan ku gaarnay sannad walba inaan qabanno waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu watacaala ee maanta noo suurtageliyay si nabad inuu nuugu bilowdo waxaanan rajaynayaa inuu nabad nuugu dhammaan doono waa xaafado afarta xaafadood oo ay maantay lagu bilaabi doono sida aan dareemayo xaafadda Dayax iyo xaafadda Waaberi oo nasiib u yeeshay in lagu furo koobkii sannadlaha ahaa waxaan rajaynayaa in afarta xaafadood ee Mircecelay ay aakhirka oon koox ka mid ah ay qaadi doonto sidii sannadkii horeba dhacday insha allah waxaan rajaynayaa sannadkiisana inaan basbas iyo barwaaqo iyo nabad ku gaarno nahay furitaanka koobkii sannadlaha ahaa ee lagu qaban jiray degmada Mircecelay afartada xaafadood waxaan umeed celinayaa dhammaan dhalinyarada ka soo qayb gashay iyo dadka mas-uuliyiinta deegaanka oo nagala qayb qaatay leh magacaygu waa Nasa Axmed Yuusuf waxaan ahay tababaraha kooxda Waaberi insha allah sannadkan waxaa rajeedeenaa guul inaan Waaberi anigoo ah Cabdiqaadir Bashiir Cali waxaa wataa xaafadda Dayax inshaallah waxaan rajeynayaa inaan maanta barxadan guul aan ka soo hoyno wabillahi tawfiq. Kulan ciyaareedkan galabta ayaa ahaa mid xiise gaar ah xambaarsan waxaana kulankan lagu daafuray xaafadaha kala ah Waaberi iyo Dayax ciyaarta ayaana ku soo dhammaatay barabara eber iyo eber ah. Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin, Shabeelle TV. Abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shiil Group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.